مسألة كصابسا الشهوة أما human desires يابا بني آدم كباهيسة كمدة أو بني آدم كوباهية هي دين سكالوت الممنوح هذا ومقابل العفة في اللغة العربية وشهوة مرنا وشيء بلارن وشهوات نفسي ودنا مرك قاركودنا الشهوة الجنسية بيدتك كوكوبان كذلك العفة عفادنا مرة ودور سنة دمانتت مرة والزنا دو لقى دور سنة دو أنا هلكن waxay nooga jeednaa waxyaabahay naftu doonto dhammaanteeda ilaahay qur-aanka ku tilmaamay siiba aayadda qur-aan fi suurati ali cimraan ilaahay ku tilmaamayo زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المصومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. آيات التنوحي علماء يدهدان إلهي سبحانه وتعالى وحو كل ميي شنط الشيء وعن صنباهيها بن آدم كه oo ay ka sii farcami karaan shahwaad kale oo tiro badan leh laakiin haddii la duuduubo bay yidhaahdeen shantan baa asalka ah ka ugu horeeya waa xubu nisaa waa kalgacalka la isu geliyey rag iyo dumarka dhexdooda ilaa xaduu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maa taraktu bacdii fitnatan adarra cala alrijaali min annisaa gadaashay kama tegin buu nebigu yidhi wax kaga khatar badan rag dumar xidhiidhkooda wax ka khatar badan dhasha jacaylkeeda waa min alfitra abuurka ilaahay subxaanahu watacaala uu bini aadamka ku abuuray sidaa awgeed baa ilaahay wuxuu tilmaamaya in iyaduna mararka qaarkood xadkeeda dhaafi karto yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum كصدحات آيات التلماميسو والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة القناطير وجمع قنطار قنطار كان علماء قاركود وزني كمدا وحا أيكو تلمامان كوني الله بقولو مثقال كوني الله بقولو وقيادات قاركودنا وحدا والجمع الكثير المال الكثير حول التربضا المقنطرة أي المجمعة حولها التربضا ليلة أروريي الذهب يفضاء ومال دمانتي بركة وواتو نبي tilmaamay عليه الصلاة والسلام جعيلك الله قبو حولهاسي inaanu bini aadamku ku kaaftoomin inta uu u baahan yahay inuu isaga dhigdhigo inuu jecel yahay ilaa xaduu nabigu yidhi haddii bini aadamku uu haysto waadiyan min dahab dooxo dahaba xataa hadduu haysto wuxuu baadi dooni lahaa buu nabigu yidhi dooxa labaad oo dahaba jacaylka loo qabo xooluhuna waa waxa keena buu ka mid yahay mashaakilka ugu waaweyn ee dunida maanta aynu ku noolay waxay dhahdaan aljashac walhalac inta maalka qabtaa sida ay u mamantahay baa ka mida bay leeyihin problemada ugu waaweyn ee dunida ka jira dadka xoolaha leh waana sabab dagaallo badan oo maanta dunida ka jira u sababa oo dagaalada dunidu in badan waxay isu taagi waayeen dowladaha qaniga ah baa raba inay socdaan warshadaha hubka iyo raggan le iyo waxaan soo saara oo master dhaqaale uu yahay baan rabin dunidu inay nabad ka dhacdo waa iska hadaltiro dunida salaam alcaalami baa laga doonayaa cidina salaam ma rabto waayo rag baan dantoodu ku jirin oo warshado iyo qalabo u samaystay ay dhaqaale ku helaan qodobka afraad ee meesha ku qorani waa ziina alkhayl almusawama fardaha ama tiro waxay ka qabaan musawama saa'ima ah oo kuwa la raaca ah ama musawama ay almuzayana la qurxiyey ama musawama tii la suntay ee midabada kale jaadka lahayd saa doontaba u fasir ilaahay quraanka wuxuu ku tilmaamayaa walkhayla walbighala walxamiira litarkabuuha waziina
farduhu dee dunida waxay ka mid yihiin waxay dadka maalqabeennadii dhaqdaan oo ninku inuu hantileeyay tilmaamta ama qurux loo haysto. waagii hore dee mala waaba la fuli jiraye, iminka maanta markaan soo socday waxaan arkayay fardihii oo gaadhi lagu wado, iyagaaba la raraa iminka oo quruxdeeda iyo orodkeeda iyo waxeeda iyadoo la ilaalinayo, iyadaaba gawaadhi gaara loo sameeyo lagu raro. ziinaduna dee maanta waa ogtiin fashionka iyo modelada iyo asyaadan iyo waxa kan iyo dadka sida maankoodii loo gadayba, kab calaamad yaroo saxani ku taalo, mara dhinac yar ka dilaacsan, waxya dadku modelka dambe maxaa u dambeeyey, xataa mobilkeenu sidana waa ka dambaynu raadinaynaa, wax ku jirana la garan maayo cusub. waa ziinadaas baa inta badan laga rabaa. ka shanaadee meesha ku qoranina waa shahwat albatn, alancaam walxarth, wixii la cunayey ama xoolo ahaa, geel iyo lo iyo adhiba wixii la cunayey xalash ahaa, ama xarth beer iyo wixii ka soo baxaya. walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha taakuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. waxay culammadu yidhaahdaan shantan shay ee suuraddani sheegtay bay yidhaahdaan waa usuul shahwaat, waa human desireka waxa ugu badan. waxaase ka sii farcamaan shahwaad kale oo tiro badan oo meelo kale qur-aanku uu ku tilmaamayo. su-aasha koowaad waxay tahay limaada awjadana allahu fiina ashahwa, maxaa ilaahay inoogu abuurayba shahwaadka kan? lowlaaha, haddaan iyadu jirin dunidu ma socoteen. waa linartaqi, baadidoonka kuwan loogu jiro baa ayay noloshu ku salaysan tahay. alinsaan biduuni shahwa laa yataxarak. insaanku hadduu waxba uu baahan waayo sida dhagaxa uu noqdo, laa yataxarak, nolosha dhaqdhaqaaq kama jirayo. inuu noloshu dhaqdhaqaaqdo waxa kan ilaahay inugu abuuray baa ka mida. saa awgeed baa ilaahay wuxuu ihi zuyina linnaas, dadka waa loo qurxiyey. yaa qurxiyey? waxa xaqiiqa in ilaahay u qurxiyey, ilaahay inuu u qurxiyey. sida awgeed baa culammadu waxay tilmaamaan hadda casrigan dambe intii MRI-gan iyo waxa kan ay soo baxeen, qaabkan magnetic formka ee maskaxda loo sawiri karo, ee la sawiri karo hadba qofka biniaadamka maskaxdiisa qaybta functioningka ee markaa activeka ee jirta. ilaa xad bay hadda qiyaasi karaan oo ay tilmaami karaan raniin maqnaatiisigaasi alwadiifiya ama MRI-ga aad tidhaahdaan. ninku markuu gabadha arka xaggee kacda, meelaha maskaxdiisa qaybo ka mid a aada u shaqeeya. xataa waxay tilmaamaan jirhkiisu ilaa 7 hormoonoo kale noocu soo daaya, muudadka jirhka uu soo daayo ayuu soo daayaa. waxay tilmaamaan maskaxdiisa qaybo ka mida baa active noqda. xataa waxay idhaahdaan kromsomiska biniaadamka, kromsomka labaad baa ka warrama xidhiidhka ragga iyo 20aad ayaa tilmaamo bay leeyihiin xidhiidhka biniaadamka ragga iyo dumarka u dhexeeya. waxay hadda sawiraan meelaha xubbiga caruurta iyo jacaylkeedii uu ku jiro ayay ka warramaan. annawaati almutaki'a fi luga alcarabiya waxay ku yidhaahdaan, oo qayb maskaxda ka mid ah. waxay tilmaamaan maalka iyo nashwadiisa iyo jacaylkiisa qaybaha maskaxda biniaadamka ah. idan waxaan leenahay maskaxdeennan ina saaran ayaa waxa kani programmed ku yihiin inuu qofka biniaadamka ahi uu baahidan qabo oo uu jecel yahay. ilaa xad hadda la leeyahy waa la sawiri karaa dhul badanoo ka mid ah maskaxdaasi. waxaan leenahay haddaba biniaadamku siduu ula dhaqmaa. dadku waa 3 qaybood bay idhaahdaan. qayb baahiyaha si canaankeeda u sii daysay, tijaabisay inay ka dheregto baahiyaha, inay buuxdhaafisoo dheregto, laakiin ma suurtooda bay yidhaahdaan biniaadamku inuu marnaba ka dhergo. kuwa naagaha iyo suuqa iyo dhankan galay ma dhergaan. aadanuhu markuu fasaxay markii dambe wuu xooloobay. dad iyo xoolaba wuxuu arka wuu fuulay. yani waxay leeyihiin xorriyadda biniaadamka waxa kan ma mamnuucan iyo adadeygana haddii dadka oo caadis ka noqon lahayd baahiduba iska dhammaan waxaas waxba kama jiraan.
reality taariikhda waxay tilmaamaysaa bini aadamku mar kasta uu maalan qadiyadaasi fasaxo oo xadhigga loo jaro inay sii badato uun xad ay rag fuula iyo dumar fuula iyo waxaasoo dhan intay dhaafto xoolo la fuulo xad bay yidhahdaan ay dhaafto qofku markuu samayn kari waayo uu daawado markuu isagoo hawl gabo ay noqoto in aflaam iyo nooc kale oo uu isku dayo inuu jir ahaan hadduu samayn kari waaye at least inuu jirkiisa inuu kicin karo oo aflaam ibaaxiya iyo kan xad bay gaadhay dacaaradu ay ka mid tahay dhowrka suuq ee dunida ugu lacag badan dadka waxaan ka shaqeeyaa tijaaraadka dunida ugu lacag badan leh xad bay keentay isticbaadaadkii dunida ka dhacee dadka la adoonsado ee ugu badani inay waxani sababaan caruur la adoonsado iyo dumar la adoonsado iyo dad la adoonsado liajli in ficladatan ay noqoto waxa la samaynayo idan ka dherig ma leh lidalik ayaa magaaziinkan maraykanka ee maxaa la yidhaha education week ka yidhaahdaan baa wuxuu qorayay maraykanka 9 sannadood waqti ku dhadhow yacni 1991 up to 2000 waqtigaa yar ayaa waxay leeyihiin meelihii xumaa lagu samayn jiray waxa kan iskaga kaaleeya iskuullada iyo meesha wax lagu barto 290,000 oo ilmood baa ictidaa jinsiya lagu sameeyey almadaaris alxukuumiya idan waxay tilmaamaysaa marka canaanka loo sii daayo bini aadamku nooca uu noqdo dee ilaahayna qur-aanka wuxuu inooga warramayaa qoomam noocan oo la halaagay markii ay canaanka u sii daayeen waluutan id qaala liqowmihi ataatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin waa dadkii ugu horreeya waxa kan canaanka u sii daaya taariikhtan cusub aynu hadda haynaana dadyagii ka dambeeyey bamba mayaa la odhan jiray meeshii talyaaniga ku taalla ee fulkaanada ilaahay ku halaagay ee hadda markay qodeen iyagoo faaxishadii samaynayo dhagaxoobaa la soo saaray magaalo dhan oo faaxisho samaynaysa oo dhagaxaysan oo ilaahay halaagay qooma fircoon qooma luutkii hore maaha kuwan ka warramayna waa kuwa ka dambeeyey ilaahay wuxuu ku tilmaamaya innakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni الnisaa laakiin ilaahay muxuu yidhi bal antum qowmun musrifuun dad xadgudbay baa tiin baa la yidhi israaf ku sameeyey xadgudub ku sameeyey wixii baahidaha aayad kale waa ka ilaahay ku tilmaamaya bal antum qowmun tajhaluun waluutan id qaala liqowmi ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun ma idinkoo maan qaba oo harkayaa samaynaysaan baa la yidhi ainakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni nisaa bal antum qowmun tajhaluun baa ilaahay ku tilmaamay idan umamku waxyaabahay ku halaagsamaan bay ka mid tahay xataa taariikhyahanada badhay tilmaamaan cusuur alinxitaat albashariya marka ay dadku dumayaan waxyaabaha lagu qiyaasi jiray waxa ka mida bay tilmaamaan mar kasta oo aad aragta bay yidhahdeen duwalku inay nooca u janjeersadaan way burburi jireen walidaalika baa waxay ka warramaan matalan dowladdii romanisku markay sii baaba'aysay iyo waxaasiyoo kale riwaayadihii ugu caansanaa ee la daawanayay dumar qaawan oo la baratansiinayay ahaayeen yani waa riwaaya ummadiinta isugu timaada la daawanayo dumar qaawan oo la baratansiinaya wax la mida haddana waxay leedahay dacwo iyo ducaad iyo dad xuquuqda u dood iyo dad wada ilaahayna waa ka qur-aan ku leh wallahu yuriidu an yatuuba calaykum ay wallahu yuriidu tawbatakum ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo wa yuriidu aladiina yattabicuuna shahwaati an tamiiluu maylan cadiima baa ilaah yidhi kuwan shahwaadka daba socdaana waxay rabaan inaa weecasho aad u weyn sii weecataan baa ilaahay leeyahay aadamnimada inaa ka baxdaan marka ilaahay uu tilmaamayo qur'aanka dadka lumay wuxuu ku sifeeyey inta nebiye laga soo warramay ayaa ilaahay nebiyada gadaashood fii suurati maryam ambiya ilaahay ka warramaya oo nebi baa ilaahay wax ku sheegaya rasuulan mukhlisa inuu ahaa sidiiqan nebiyan inuu ahaa ambiya ilaahay ka soo warramay ambiyada markii alla ka soo warramay kadib baa waxa lagu xigsiiyey fakhalafa min bacdihim khalfun qoladaa qolo kala waa nebiyada cagsigoodii gruub kale ka dambeeya gruubkaasi maxay sameeyeen adaacu salaata wattabacu shahwaat baa ilaah yidhi salaadiina waa dayaceen
شهوات نفسك أنا والراعي فسوف يلغون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا واديك جهنمي قليان إذا قيبتن كوادا إنو كور رمينا وحويان human desires ka nooca kana haddii aan loo samaynin xakamayn iyo qaab loo habeeyiyo tahdiibin bini aadamku inuu xoolaha hoos maro oo baaba'o waana macaayiirta lagu qiyaasi karo bulshada burburkeeda iyo furankeeda waayo aslanba waxaasi waxay keeneen in gurigu baaba'o kow bulshana haddii gurigu dumo way mujtamac mutafakik buu noqdaa waxyaabaha guriga dumiyana waxaan fasaxeeda ka mid ah bay yiraahdaan saadaradeed waxay yiraahdaan socially bulshadu way baaba'daa haddii uu baabka kani noqdo maxay xadhi ka sii days qolada cagsigeeda martay oo ah waxaan problem weeye ilaahay uu dhawaanshihiisu kaa celinayaa dan waa in joojinaaba waa qoladii ruhbaaniyada iyo baabawaadka iyo waa meeshay mareen kristanka qayb ka midi iyo midhmidh ama bariga fog diimihii lagu haystay ha ahaato indiya iyo dhulkaasi ama muslimiinta qolyo ka midi waxyaaba ay qaateen ha noqoto in la yidhaahdo wuxuuba waa dembiya waa inaan laba samayn gabadha waa inaan la arag rag iyo dumar isu tegin waxba toona ilaa xad qaarkood ay soo rogeen tabatul iyo ikhsaa iyo in ragga la dhufaano baahidanba maxaa keenay soo intan maaha lagaba jara xididkaba dee wuxuu noqonayaa sida gala awrkii la dhufaani jiray koran ha soo wada baxdee in noocaasi laga dhigo laakiin iyana waa wax fitrada ka soo horjeeda walidaalika may shaqaynin ولذلك بقى تحقيقات كيو دنبيه فرانسيسكو سميه الكنيسة الكاثوليكية في فرنسا وحدها أيوة حاليا from 1950 إلا هدا تضواتا كاسا ندود وحل عدين كرابي لين لقما هدلا يسوقي مدوي وحي كلا دعي وحي العدين كراي صدح بقولي صدن كونو الماضي يفولين ودهددي ماشي كويسي ومالي 300 صدح بقول يصدن كون او الماضي imikana dee waaba iska publicly tviyada dunida iyo waa ka maqashaaneen waxyaabahan ka jira waayo waa caksul fitra intay diin ka dhigeen oo dhankan ka samayn waayeen unba xagga kale iyadiyo qaldan loo kacay dariiqa saddexaad waa labadaa dariiq midaan midnaba ahayn oo ah desireska bini aadamka in loo fuliyo laakiin uu xad yeesho قاب مجتمعنا الدسية هنقطة شهوة الجنسية هنقطة شهوة المال هنقطة بنين كان هنقطة الزينة وحنرد من الشريعة وكوبنايين كده حلا شاهي مركز طوي حد أفتنا متى جنسية هنقطة أما تنمالك هنقطة تنمالك ووحا ما أنت الدنيا ده هايستا إن ضدنا مال قبل مدى ده يوسعطة سيدا روكتك umumka dunida qaybina ay u socoto baahida iyo gaajaduna iyana xagga kale rocket ahaan ugu socoto waayo su'aal baan wali laga jawaabin qofku muxuu xoolaa ku falaa qofka bini'aadamkii muxuu xoolaa ku falaa yani xooluhu waa inay noqdaan means aad baahiyahaaga ku fushan karto gartay intaa markaad hesho iyo in leeg iyo in kaloo leeg markaad hesho inta kale maxaad ku falaysaa haddaan idhaahdo waxaad noolaan kartaa ka soo qaad 60 sano imsaa kugu bixi kartaa 70 sannadood ood noolaan kartaa 70 sano maxaa kugu bixi karaa daynu qiimayno nidhaahno 5 milyan ka soo qaad 5 milyan pound baad u baahan tahay 70 sano inaad noolaato wixii qarash kugu bixi lahaa bini aadamku ma ku qanacayaa shan u qaato inta kale iska daaya waa maya muxuu ku falayaaba su-aasha isweydiinta leh waa maxay niidhiska loo qabaa ma intaan ururiyo inaan dhinto baahida aan u qabaa maxay tahay maal waxay yidhaahdaan shahwaadkan oo dhan isku soo dar waa wasaa'ilu lxayaa laakiin hadday maqaasid isu bedelaan waa wixii lagu kaalmaysanaya nolosha laakiin hadday iyagu noqdaan wixii loo noolaa wixii loo noolaa hadday noo مثلا شهوة البطن inaad wax cunto haddaad u noolaato
inaad wax cunto daweydan ka arkay maanta dunidu badhna gaajay ka baqaysaa inay u dhimato badhna obesity ba u dhinteen inna baruurtii baa ka badato waa la eryayaa iyo waa la haraadinayaa iyo waa la wadaa inna baktay u dhimatay idan wax kasta oo xadkiisa la dhaafiyo desireskan bini aadam ka mid a kama maarantid oo lama goyn karo oo dee noloshaad ka baxaysaa cunno kama maarantid haween kama maarantid caruur kama maarantid waxaan qur-aanku sheegaya kama maarantid laakiin hadday iyagu maqsad kuu noqdaan waxaad u nooshay hadday iyagu noqdaan waa markaasi markay dhibtu taagnaanayso saa daraaddeed saxaabadii qaar ka midabaa xamaasadooday dabeetana waxay idhaahdeen sow shahwaadkan maaha waxayna dawakiyey gurigii nebigay tageen calayhi salaatu wasalaam guryihiisi bay soo eegageen waa loo sheegay nebigu siduu u cibaadaysan jiray waa ka dabeetana si kale isu qanciyeen waxay idhahdeen war nebiga isaga ilaahay baa dembigiisii horiyo kiisii dambaba dhaafay innagu waxaynu u baahannahay tiro badan le inaynu samayno haddaba si ay taasi u dhacdo desireska weynaynu joojinnaa mid baa wuxuu yidhi markaa anigu horta dumar iyo guurkoodba waa ka tegayaa naagba arki maayo mid kale isna wuxuu yidhi aniguna waxaan ka tegayaa cunno iyo habeen maalin oo dhanna waan soomanaan habeenna waan taagnaan waxyaabo noocaasi ah ayay sheegteen dabeetana nebigaa warkii maqlay wuu u yeedhay wuxuu ku yidhi waryaadheen may caynkaasaa tidhaahdeen haa bay idhaahdeen antum aladiina qultum kada wakada nimankii sidaa yidhi baateen haa nebigu wuxuu ihi wallaahi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah anaa ilaahay idinkuna cabsi badan idinkuna taqwo badan riwaayadka qaarkoodna idinkuna aqoon badan waayo aqoontay waxaana ka dhalashaa inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa anaa ilaahay idinku aqaana laakiin anigu waan soomaa oo waan afuraa buu nebigu yidhi oo waan tukadaa oo waan seexdaa oo dumarka waan guursadaa faman ragiba can sunnatii falaysa minii sunnadayda ninkii ka weecda anigaygama mid aha muxuu tilmaamayaa qoladan tidhi gamtaannu u joogsanaynaa kuwaas waddadoodu ma saxna laakiin waddadu waa meel dhexay diintu inoo tilmaamaysa walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walaa taqrabu الzina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila qofku meel dhexe inuu yimaado ah nafta inuu kontrooli karo naftiisa inuu kontrooli karo oo shahwa biduuni qaydna ma socoto hadday tahay taa rag iyo dumarka u dhaxaysa falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad buu ilaahay ku tilmaamay kii qalbiga uu bukaan kaga jiro waa bukaan bay xad gaadhaysaa idan waxaynu nidhi waxa kan ilaahay baa inagu abuuray waa mid waa baahi aynu qabno waa laba sidee baynu u maamuli karnaaba markaa isweydiinta leh ama u cilaajin karnaa aayadda inta ugu dambaysa ilaahay wuxuu ku tilmaamay dhalika mataacu alxayaati addunya markii 60 shayba ama 50 shayba lasoo tilmaamay waxaa la yidhi dhalika mataacu alxayaati addunya kaasi waa bidhbidhka nololeed waa in yaroo lagu tamatoco nolosha adduun macnaa ku jira muxuu yihi halkan umaydan iman inaa weligiin joogtaan ee waxa u timaadeen ashyaada tani waa waxyaaba laydinku itixaamayo lilibtilaa waa laydinku itixaamaya laakiin halkani maaha meeshii aad joogayseen ee wallahu cindahu xusnu lmaab ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noqosho fiicani xaggiisay jirta kow qofku marka koowaad desires-kan waxaynu u xadayn karnaa inaynu aakhiro fahamno inaynu garanno halkan muddo yar inaad joogayso sida awgeed haddaad dhowr bilyan oo lacaga ururiso waad isdhibtay una you will die waad ka tegaysaa adunbaa ismashquuliyeye waad ka tegaysaa sida awgeed waa inaad ku tala gashaa waxaan maxaa aakhiro kaa raacaya maxaad nolosha kaga qaban karaysaa maxaad bedeli karaysaa ururintu maaha maqsad inaad ururiso agtaada taallo yani qof baad arkaysaa subaxii ka lahay oo ilaa habeenkii shaqaynayey oo habeen iyo subaxba saa u wada oo inta xoolaa le ah oo inuu ururiyo unu nool
inuu ururiyo unu nool waxaan u garanayn hantidu maxay qiimo leedahay markaa yani muxuu ku falayaa qofku walidaalika baa ilaahay aayadda ku xigta wuxuu leeyahay qul unabbi'ukum bikhayrin min dhalikum liladiina taqaw cinda rabbihim war ma idin sheegaa baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala wax tan idinka khayr badan kuwa ilaahay ka cabsada waa haddaad jannaad iyo beere iyo aswaaj mutahara iyo waxaan haddaad rabto meesha aan laga dhimanayn bay jirtaa baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala janno ayay aakhiro jirtaa idanka koowaad ee waxaan lagu xadayn karaa waa inaynu qiimatu alxayaa garanaa xayaatu dunyaa iyo xaqiiqadeeda waa inaynu fahamnaa ka labaad waa inaynu garanaa aakhiro saynu u guulaysan lahayn qofka bini aadamka waa inuu noqdaa goolkiisa kama dambaysta ahi ilaahay siduu u raalli gelin lahayo jannada intan leeg siduu u heli lahaa hadduu your goals dhammaantood ahdaaftaadoo dham ay ku soo koobmaan guri yaroo ballaadhan oo aad sariir u kaga seexan doonto gawaadhi tiro badan oo aad mid u ka fuuli doonto iyo lacag tiro badan oo ku mashquulisa uun nin nimanka waxaysta soomaaliyeed ka mid ah ee subax u soo galo cadhaysan dabeetana nin raggii ku dhadhawaa baan ku ihi odaygan maalintaan maadaama waa cadhaysanya maxaa ku dhacay wuxuu igu yidhi subax walba waxaa loo yimaadaa waxaa loo sheegaa kambani ballaadhan buu leeyahy kambanigiisa wixii ka lumaya problems jira subaxii lagula soo kala habeer subaxii markuu xafiiska yimaado report baa la siiyaa meel heblaaya intaasaa luntay qoladii xaggaasi waxoogaagaas way la dhunteen kuwa waxaasa ka dhacday halkaa mushkilada looma sheega buu yidhi subaxii markuu soo galo saaka 400 kun baynu faa'iidnay cidi kuma tiraahda buu yidhi laakiin negativeska loo soo ururiya markaa subax walba uu cadhaysay maxaad ka faa'iiday markaa hantida kuu biirtay haddaad subax walba cadhoon ka qaadayso iyo mushkilad jirta maxay kugu kordhisay ilaahay wuxuuna yidhi wa amaa man khaafa maqaama rabbihi ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى قفك مقياس كيسوين وكالنوضة ننكا نفتي سكر يا بابا الليلي عن الهوى يعني ضبط النفس نفط وين تكنتروشها وين تكنتروشها معنى دوام محي مثل أمثلة بسيطة عنا هداد ودك ور شو ويدو ومركي علوشو ديركتات رابي تايسر اسبانو باهني ساد انتي ادعوني جرتين كبدان هادو عنتو bini aadamka awal in buu cuni jiray intaasaa ku fillayd waxay damceen in ka badan inay cunaan si uu in ka badan u cuno ayaa loo fakaro waxaa la yidhaha appetizers baa laga horraysiiyaa marka berima intaad cunnada weyn cunin appetizers cun shahiyada kuusii furtaa si aad u hunguri weynaato markaad dibirtaaba haddana la leeyahay may hadda waxaad u baahantahay digestionka inaad dedejiso wax daaca kaa keeno hore oo maxaad marka hore isu dabirinaysa maad markaagii hore macnaheed waxa weeyaan shahwatul batni baad inaad wax cuntaabaad qasti ka dhigtay iyadaad comfortable iyadaad mooday wax lagu raaxaysto sida awgeed baa waxay noqotay in marna loo raadiyo wax ku liqsiiya marna loo raadiyo wax maxay kaa dejiya hadhowna lagu yidhaahdo waxaad u baahantay si aad u caafimaaddo inaad orodo oo boodboodo oo intanusa marka inaad wax cuntaa haddaad controli weydo waxay keentay noloshaadoo dhan inay dhib ku noqoto dad controli weydo saa daraaddeed nafta bini aadamkahay waxaan waa wasaa'il inoogu talagalay inay nolosha ku fidoodsanno walidaalika mar hadday noocaa yihiin waxaynu u baahannahay koowaad waa dabdi nafs waa inaynu controli karno nafta inaad adigu hanato oad controli karto maxaad cunaysaa maxaad fuulaysaa maxaad dhaqanaysaa xaggaad u socotaa waa inaad waxaad garataa noqoto saa awgeed baa ilaahay wuxuu leeyay war aakhiro kuwa liibaanay wa amaa man khaafa maqaama rabbi ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام حديث ابن حبان صار الشيخ الألباني الصحيح كنت الماما يوحولي وريانا ميدين كورما مؤمنك ها بيد هذين ومن أمنه الناس على أموالهم وأنفسهم بالنبي وكيدتكم نفي حول بكو آمين كران مسلم كميدين شيغا وقفك أي كان نبات قلان دتكو عرب كيسية عنتيس رسول النبي يقول مجاهد كما يدين شيغا ومن جاهد نفسه في طاعة الله وقفك نفتيس كل الضرر إلهي طاعة ديس مهاجر كما يدين شيغا أبو النبي يقول ومن هجر عن الخطايا والذنوب
وقفك إذا وحي يردن وحي الله قصة كوبي قف بنا آدم نولشي سسدو كنترول لها وإيمانك سي واحد لقو سفايي إن إدتك كو آمين كرا قف أمانة لينو نقون كره وإسلام نمدي سي واحد لقو سفايي قف دتك كان نبت قال كرا إنو نقون كره وجهاتك سي واحد لقو سفايي قف نفتيسة لا دقالمي كرو حدين كرا إنو نقضو وهجردي سي واحد لقو سفايي إنو نقضو محي قف ذنوبتي وحكا له كفوق هذا إذا وحين لأن كو وأدونك إن نقيمه سقرنه أدونك إن نقيمه سقرنه maxaynu u noollay intaynu meeshan joogayna maxaan u baahanahay haddaad nafta iska sii dayso adduunkao dhan bay u baahantay kuma deeqayo haddaad se si riyaliya u xisaabtanto waxaad cuntiya waxaad cabtay iyo meela degtaad u baahantay daadso wax ka badan waa uun inaad magac ka raadiso hebel waa bilyaneer in lagu yidhaha ama waa milyaneer ama lacag buu haystaa in lagu yidhaahdo waa magac ka raadinteeda badani mararka qaarkood dadku wuxuu isugu sheekeeyaa hadday ma bataan waxan baan qaban lahaa horta jiraba laga waa markaa un bay la jecladu kugu sii badanaysa imika waxaad wada leediin may anu haddaan xoolo heli lahaa kan baan samayn waxaas waa ammaanida dadka lagama fujiyo marka ay soo gasho waayo kama gedisnin inta haysata waa markaad faramarantay bay ammaanida tani ayaad leedahay malaa kan iyo kan baad samayn lahayd laakiin markay ku soo gasho in yaruunoo ilaahay xoreeyo mooyaane wuxuumaad ku biiri doontaa kuwa kan ururinaya inuu la yidhahdo hebel waa bilyaneer ama waa milyaneer ama waa taajir weynun yani magac ka raadiya dadku hadday yihiin dadaanay maadadu qiimo agtooda ku lahayna magacaana maad hesheen dee mujtamaca kugu xeeran baa wuxuu u badan yahay inuu waxa kan wax weyn u arkayo kaasi waa kow qaybtiisa labaad waxa weeyaan inteeda xalaasha in lagu tamatuco oo ilaahay wuxuu yidhi shahwatul farjigaasi oo kale waankixul ayaama minkum baa la yidhi wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum kuwiina aan guur haysanin u guuriya waxaa la yidhi kuwii waaye uun duruufaadku ay ku yara adkaadaana walyastacfif waa aayadda ku xigta walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli arrinku arri weyn maaha ciddaanay markaa u suurtogelinna ha dhowrsanaata baa la yidhi suuqa ha gasha lama odhanin waxaa la yidhi ciddaanay markaa u suurtogelinna sidan baa saxda ah ha dhowrsanaato shayga labaad aynu tilmaamayna waxa weeyaan shahwaatu nafsi lagu kontaroolaa inaynu ilaahay baryadiisa badino oo nabiyullaahi yuusuf ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay khatar la geliyey oo gabadh boqortooyada ka tirsan oo qurux badan oo kana iyo weliba dumarkii la waday iyo kooxahaas oo dhamm intay u heshiiyeen in xumo lagu rido in lagu talagalay laakiin wuxuu malaad ka dhigtay ilaahay baryadiisa oo intuu ilaahay baryey ayuu wuxuu leeyahay wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna waakun min aljaahiliin ilaahayna markaasuu leeyahy fastajaaba lahu rabbu fasarafa canhu kaydahunna idan inaynu ilaahay baryadiisa badsanno oo ilaahay subxaanah watacaala ariiqa saxa inuu inagu hayo oo xumaha dhammaantood inaga dhowro inaynu ku dadaallo waxaa intaa ku xigaa waxa weeyaan baabu sad daraa'ic bay culammadu yidhaahdaan waddada xumaha ku geynaysa inaad awdo waddo kastoo xaaraan ku geynaysa inaad isku daydo inaad awdo oo haddaad mashaakilka u banbaxday inaad guulaysan doonto lama hubo ya naftaadu imanka markaynu halka fadhino haddii dagaal laynooga warramo nin waliba wuxuu isleeyay dee male waad jihaatami lahayd oo waad laakiin markay naga dul dhacdo inta jihaatami lahayd waxaan u malaynaya inay badnayn idan wax habboon inaad adigu marka hore isgeynin meelaha imtixaanku ka jiraan oo adiga iyo ubadkaaga iyo carruurtaada haddaad fitanka u bandhigto cidda guulaysan doonta lama oga saa ogeed maalan shahwatulfarji markii laga warramay waxaa la yidhi ishiina laabta khalwada iska daaya
tabaruj ha samaynina waxaasoo dhamme waa min baabi sadi dharaa'ic si ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisu inagu weynaato yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukfi suduur ilaahay waa og yahay ishu tayxadda baa la yidhi iyo laabtu waxay qarinaysa rabbi waa og yahay subxaana wa tacaala idan ilaahay weynidiisu inay nagu weynaato shahwaatu nafs waxyaabaa lagu xadeeya waxaa ka mid ah cibaadaadkaagu inay bataan oo naftu haddaad khayrka ku mashquulin weydo sharkay kugu mashquulinaysa naftu haddaad firaaqaagu hadduu bato dherigtaadu badato dee balaayadana inaad u bambaxdo waa suurtagal haddiise nafta aad khayrka ku mashquuliso wakhti uma helayso waxa kan saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyahy waaqim asalaata ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar salaada ooga baa ilaahay leeyahy salaaddu waxay idinka celinaysaa alfaxshaa waalmunkar xumaha iyo zinada iyo quranka o dhan bay idinka celinaysaa idan qofku kullama uu cibaadada badsado waa albaab lagu awdo shahwaati nafsigu noocay doonaanba ha noqdaane waxaa ka mid oo ilaahay qur-aanka ku tilmaamay wastaciinuu bisabri wasalaa kaalmaysta baa ilaahay yidhi sabirka kow sabirku waa dee aayat alimaama markaynu ka warramaynay bacd alcasarkii waxaynu soo tilmaamanay imaamnimada sare islaamka iyo qumanaanta iyo hogaaminta diimeed waxa lagu gaadho inay ka mid tahay maxay lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun waa yaqiin iyo caqiide qalbiga degta iyo sabir aad kaalmaysata bay idhaahdaan waayo sabarku bikulli anwaacihi oo ah cibaadada inaad ku sabirto shahwaatu nafsiga inaad ka sabirto maqaadiirta iyo ibtilaa'aadka inaad ku sabirto bikulli anwaacihi markaad isku darto ah camalkaagu inuu noqdo siduu camal saalixa u noqon lahaa sabir baa keensada si awgeed baa ilaahay wuxuuna yidhi wastaciinuu biالsabri waالsalaa wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin sabir iyo salaad inaynu kaalmaysano qur-aanka ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa aakhiro mu'miniinta liibaantay kuwayti qad aflaxa almu'minuun dabeetana ilaahay wuxuu ku sifeeyey aladiina hum fii salaatihim خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون يعني وحين كسو ورمي نوردن با إلهي كسو أروري وحلا يدي وكوا مؤمن كالليباني وكوا صلاة دودو معناها يوسمين سيو خشوع يا إلهي سبحانه وتعالى كحرا مؤمن كقول استبال ليدي وكوا كان مالها اللغو غيا هذا الترد يو وحا اسكيتي waayo haddaad ka qayb gasho inaad dhowrsanaan bay u badantay haddaad meelaha fadhiisato fadhi kudirarka haddaad tagto aakhirka adigoo adna dacalka ka wada umaad saarki doontaa kolay reerkiina meesha ku yara maagano asraada ka dhicina waad uneen aakhirka dhinac umaad ka gelaysaa laakiin haddaad iska dayso meesha laqwiga iyo waxaan fiicnayn lagu hayo waad dhowrsanaanaysaa zakaadka kan zakaa waxa loo yidhi bay leeyihin ba namaga waxa ka sii muhiimsan tahaarada bay leeyihin waa qofku naftiisiibuu bukhligii iyo wixii kaga tahiraya oo inuu qofku dhiibista barta iyo waxbixinta iyo farjigiisa inuu ilaashado waxaasoo dhamme waxa ay tilmaamayaan shahwaatu nafsigii dhowrkee qur-aanku uu soo tilmaamay sidii maxay uu qofku uga xoroobi lahaa idan ayuha alaxiba warka koobane wuxuu yihi desireskani waynu u abuuran yihiin waana taa maanta biologicale la tilmaamaya in la tilmaami karo marka nashwada noocaasi ku qabato maskaxdaada qaybta activeka hee shaqaynaysa gabadh markaad aragta qaybta shaqaynaysa xoola markaad hesho qaybta shaqaynaysa caruurta yaryar iyo jacaylkoodu markuu ku galo qaybta kuu shaqaynaysa quruxda iyo isdhiska iyo waxaa markaad samaysa iyo ziinada iyo fardaha iyo waxaa qaybta ku shaqaynaya yani waxa la tilmaamay hormoonadii jirkaaguna inay maskaxdu awaamirtaa bixinayso ay soo daynayso maskaxduna inay shaqaynayso that means waa wax kugu abuuran waa mawduuc imtixaan baynu leenahay markaa imtixaan ilcamali imtixaankii caqadiga marka laga yimaado aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat waa meesha laga rabo camalka saalixi inuu ka rakibmo sidaa daraaddeed waxaynu leenahay desireskani waxay u baahan yihiin in la xadeeyo
واد آدو فكرته هذين تاسينا كو شرعي وحي ونفرين يلا أما كهرتكها أهادان oo taxsiin koowaad waxyaabaha precautionska aad sii samaynaysa marka horeba waxaa kaa fogeynaya ama ha noqoto cibaadaadka aad badsanayso ama ha noqoto naftaada inaad train garayso ka adkaatido hawadeeda aad kontrooli kartid ama ha noqoto xaqiiqada adduunkan aynu joogno aad si fiican u fahamtid waqti yar baad noolaan doontaa maxaad qaban waqtigaa yar waqti yar ama madaxweyne noqo ama maal yeelo ama miskiina haw in yar uma joogaysaa tan waqti badan maaha intaa yarna desireskani way kugu abuuraanayaan marnaba dhergina maysid mid intuu buuxsamaad salaada kaasi wuu dhergay ma jirto laakiin waa naftu saad u kontarasho dumar haddaad mid guursato laba guursato saddex guursato haddii lagu odhan lahaa wad iska wadi lahayd baahida uma istaagto mid baan guursayay labaan kuma istaagta xataa laakiin waa lagu kontrooli karaa waa waxaad at least intii aad rabtay ku gudan kartid cunadu waa taa aynu nidhi waa dee waxaabay yidhahdaan caloosha waa iska elastico waa uun tatawasac way sii ballaadhan kartaa adiga arkay dad la leeyahay gurigaa lagu jabiyo waxaa lagu soo saaray bini aadam oo lagu wado loo dalbado bahalladan wax qaada waa qof bini aadama yaa ها waxaa loo dalbaday maxaa la yidhaha cream dhan oo kuwan gawaadhida qaada ah inuu qofkan qaado waana cuno waxa sidaa u galay wax kale maaha gacanta iyo bahalka afkaasi isugu waday ayuunbuu sida tan noqday waxaanu kale ku dhacayna ma jiro waa uun si wuxuu cunayu sawa qaaday waa kaa bini aadamku intuu xada dhaafay marna ordaya marna ku guraya caloosha idan soo duuduub waxaan oo dhan waxaan leenahay waxaynu u baahannahay inaynu dib u eegno sidii sharcigu sheegayna wixii sharciga aynu ku fulin karna inaynu ku fulino oo dhallinyarada loo guuriyo ciddii loo guurin karo la baro sidii ay guri u yeelan lahaayeen meelaha imtixaanaadka iyo shahwaadkani ka jiraan laga kontroolo adigu naftaada aad kontrooshid maalkan iyo waxaan inaanu ahayn waxaa loo nooliyay inaynu wada fahmno waxaynu ka rabnaa inay noqoto uun intii aynu ku noolaan kari lahayn ama nolosha aynu ku fudaydsan kari lahayn markaan soo duuduubo saan hore usoo tilmaamay qur'aanku أي مشكلة إن هيسته دوي مشكلة نفسانية هالنقطة أما ميد بلشيد هالنقطة أما ميد عقيدة هالنقطة وننزل من القرآن ما هو شفاء نولش waxay u baahnayd oo dhan quraankaas baa ay daweynaya laakiin waxaynu u baahanahay quraanka inaynu si fiican u fahamno oo mashaakilka maanta dunida ka jiro oo dhan inahan kama badna inana waxaynu nimi meel intan ba la isku itixaamo muqriyaadkeedii yaaliin hadday tahay shahwatul jins derbigaad ka soo wareegtaba waxaa kuugu yeedhaya iyo bahalkan yar aad jeebka ku sidatay iyo wax oo dhami waa wax nafta bini aadamkaa kicinayay u badan yihiin waxa ishaadu aragtaa saasay u badan yihiin hadday noqoto shahwatul maal dadkan iyo classeska u samaysayn iyo tabaqaadkan iyo waxaan oo dhami dee dadku wuxuu struggle ugu jiraa siduu tabaqadan ku jira uga bixi lahaa tabaqada ka guriga ballaadhan waxaa laga yaabaa guri yar inaad ku jirto struggle-kaa koowaad waa guri ka weyn si aad u degi lahayd hadhowna waa guryaha noocaasa si aad u degi lahayd gaadhada wata hadhowna waa helicopter si aad u wadan lahayd adigoo bahanna waad dhimanaysaa uun haddii aan dhergin ayuu maanad ka tegi doontaa idan waxaan leenahay war waxa kan lagama dherge aan baranna sida loo kontroolo oo lagu kontroolana wixii sharcigu uu sheegay ee ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigu ay inoo tilmaamtay intaasaan kusoo koobayaa صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين